Ramadan Kareem meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal halkan waa channelka dabagalka wararka waa 15 bisha afraad sanadka 2021 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamid ah taliya Saadiq John iyo ciidamo u wato oo fariisin cusub ka sameystay Muqdisho dhaqdhaqaaqi ciidan iyo xiisad laga dareemay qayb kamid ah Muqdisho mas'uuliyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda beesha Saadiq John oo ku baaqay in la difaaco taliya Saadiq shir xasaasi ah oo looga hadlayo xiisada ka taagan Muqdisho oo dhaxmaray ra'iisul wasaare Roble iyo Qorqor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laba daran mid dooro hordhigay madaxweynaha maamulka Hirshabelle dawladda Soomaaliya oo si adag ugu jawaabtay beesha caalamka Somaliland oo war culus ka soo saartay muddo kororsiga farmaajo fariina u dirtay shacabka Muqdisho iyo Kenya oo Soomaaliya kaga hormartay ganacsiga dhuxusha inta si saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka channelka dabagalka wararka hadii aad ku cusub tahay channelkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka lagsar qaybta hoose commentiga nagu la wadaag aragtidaada share gareey oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan haatan warkiyo fidsan taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadiq Umar Xasan Saadiq John oo wata ciidamo far badan iyo gaadiid dagaal ayaa ka guuray wadada jayga ee ku taala agaarka garoonka Dancadde oo maalmahan bay joogeen wararka ayaa sheegaya in Saadiq John iyo ciidamadiisa ay fariisin cusub ka sameysteen agaarka xaafadda Shirkole oo ku taala wadada warshadaha ku dhow xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya xaafadda Shirkole waxaa sidoo kale ku badan deegaan ahaan beesha uu ka soo jeedo taliya Saadiq John taasoo muujinaysa inuu halkaasi ka dhiganayo gabaad haddii ay weerar ku soo qaadaan ciidamada dawladda federaalka madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa darajada ciidan ka xayuubiyay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq Umar Xasan Saadiq John xeerka madaxweynaha waxaa sidoo kale looga xayuubiyay Saadiq John wixii xaquuq ah ee uu lahaa ka hor darajo ka xayuubinta ee sharciga tilmaamayay sida ku xusan wareegtada madaxweynaha dhaqdhaqaaqi ciidan ayaa laga dareemayaa qayb ka mid ah magaalada Muqdisho waxaana cabsi iyo shaki badan ay ku abuureen dadweynaha inkastoo xaaladdu ay degan tahay warar soo baxaya waxay sheegayaan in dawladda federaalka ay qorsheynayso inay weerarto taliya Saadiq John waana arrinta abuurtay hadal haynta faraha badan inkastoo aanay jirin wax iskorimaad ah marka laga reebo dhaqdhaqaaqi ciidan oo xoog leh oo laga dareemayo Muqdisho ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo ka tirsan Haramcad ayaa dib uga laabtay agaarka isgoyska Barubax iyo Albaraka oo ku dhow Shirkole arrintani waxay ku soo beegantay iyadoo 48 saac la soo dhaafay la hadalhayay inuu jiro qorshe ay doonayso dawladda federaalka inay xabsiga ku dhigto Saadiq John haddaba mas'uuliyiin iyo xildhibaano ku beela Saadiq John ayaa ku baaqay in la difaaco xildhibaano iyo siyaasiyiin ku hayba taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa soo saaray baaqiyo ay ku dalbanayaan in la difaaco xildhibaan Mahadslaad ayaa fariin uu soo saaray waxa uu ku yiri Farmaajo waxa uu u diray Generaal Biixi oo ilma adeer yihiin inuu weerar ku qaado Generaal Saadiq John dagaal qabiilaysan weeye waxa uu hurinayo Farmaajo waxaan ugu baaqayaa qaraabada in la iska difaaco Farmaajo iyo qoolisatada la socota Saadiqna dhaxdeena aysan kala bixin Farmaajo iyo in adeerkiis Biixi ayuu Mahadslaad xildhibaan Cabdiraxmaan Odawa ayaa fariin uu soo saaray ku baaqay in loo wada istaago difaaca Generaal Saadiq John waxaan uu yiri weerarka Farmaajo iyo kooxdiisa ay ku qaadeen Shirkole waa fal sharciga baalmarsan oo lagu qabjibanayo reerka uu ka dhashay Generaal Saadiq John oo la doonayo in dhaxdooda lagala baxo sidoo kale waxa uu yiri anigoo ah xildhibaanka Generaal Saadiq John waxaan dhamaan ugu baaqayaa inta aan ku matalo kursiga iyo Soomaalida xaq darrada nacibba in loo wada istaago difaaciisa hogaamiye kooxeedka Farmaajo ahna la tuso xadkiisa ayuu yiri Cabdiraxmaan Odawa wasiirka amniga Galmudug Axmed Macallin Fiqi ayaa isna ku eedeeyay Farmaajo in weerar uu ku yahay Generaal Saadiq John uu doonayo in dagaal cusub uu ka horiyo magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho laga soo sheegayaa ayuu yiri Axmed Macallin Fiqi dhaqdhaqaaq ciidan iyo argagixin xaafado shacab oo ka mid ah Muqdisho taasoo loo gol leeyahay in la weeraro Generaal Saadiq John oo la isugu daray 2 maalmood gudahood in xilka laga qaado garaadihii si sharciga baalmarsan looga rifay saacadana la rabo in la weeraro oo naftiisa iyo tan ilaaladiisaba halis la geliyo ayuu yiri wasiirka amniga Galmudug Axmed Macallin Fiqi xildhibaan Fiqi ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay burburiyeen ku takrifal awoodeed iyo in ciidamada loo adeegsado si sharciga baalmarsan amar qaldanna lagu laayo saraakiil iyo shacab intaba
waxaanu ciidamada la faray weerarka Saadiq John ugu baaqay inaysan qaadan amar qaldan kana baaqsadaan inay daadiyaan dhiigga dadka walaalahooda. haddaba iyadoo xiisadaasi ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, shir u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. shirkan oo albaabada ay u xirnaayeen oo xoogo badan aan laga helinin ayaa looga hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xoogga leh iyo cabsida dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho. waxaana la sheegay in shirkani uu dalbaday Qoorqoor oo ra'iisul wasaaraha doonayay inuu kala hadlo arrimahani. si rasmiya looma oga waxyaabaha ka soo baxay kulankan maadaama albaabadu u xirnaa, laakiin xogaha iyo waxyaabaha ka soo kordha hadduu la yiraahdo warkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. geesta kale madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasi ah waxay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ka mid ah maamulada taabacsan madaxweynaha madaxweyneedkiisa uu dhamaaday Farmaajo. sida xogtaan ku helnay kulanka waxaa labada madaxweyne ku heliyay xildhibaan Cabduqaadir Cusable oo ka mid ah hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran, waxaanay madaxweyne Guudlaawe kala hadleen go'aankii uu ku taageeray qaraarkii golaha shacabka muddo kororsiga uu ugu sameeyay hay'adaha dowladda. go'aanka Cali Guudlaawe kula saftay Farmaajo ayaa ka careysiiyay madaxdaasi ay isku heebta yihiin oo ah musharaxiin iyo madax hore, iyadoo xusid ay mudan tahay in madaxdan horey ay u taageereen doorashadiisa aanay ka hor iman. madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u soo dhaweeyay doorashadii khilaafka badan uu ka dhashay ee uu ku soo baxay madaxweyne Guudlaawe, waxaanu intaasi kadib ka mid noqday maamulada sida weyn u taabacsan madaxweyne Farmaajo. sida ay ogaatay warbaahinta, madaxdan ayaa la wadaagay Cali Guudlaawe niyad jabkooda ku aadan go'aankii la sheegay inuu ku taageeray muddo kororsiga Farmaajo, waxaanay ku cadaadinayaan inuu ka laabto go'aankaasi. kulankii xalay ayaa loo arkaa fursadii ugu dambeysay ay madaxdii hore kaga qoosanayaan ama isku fahmayaan madaxweyne Cali Guudlaawe, iyadoo la kala ogaan doono go'aanka uu qaadan doono madaxweynaha Hirshabelle. khayla dhaanta beesha caalamka iyo mucaaradka halkoodaba iska joogtay dowladda Soomaaliya dhammaan dhagahay ay ka fureysatay, waxaanay si adag ugu jawaabtay beesha caalamka oo maalmahan qoraalada jawaab ah u soo direysay dowladda. war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa si adag loogu jawaabay qoraaladii ka soo yeeray beesha caalamka kadib markii Mareykanka, UK iyo dalal kale ay u goodiyeen madaxda dowladda federaalka. war-saxaafadeedka ay dowladda soo saartay waxa uu qornaa sidani: dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag kaga xumaatay inay aragto hadallada bulshada ee qaar ka mid saaxiibada beesha caalamka iyo saaxiibada muddada dheer ay ku marin habaabinayaan sharciyada ay soo saarayaan hay'adaha dowladda ee lagu ilaalinayo xuquuqda dimuqraadiyadda ee shacabku ay ku dooranayaan hoggaankooda. dadka Soomaaliyeed waxay u oomanayeen fursad ay ku gutaan xuquuqdooda dimuqraadiyadeed oo ay ugu adeegsadaan awoodda codkooda doorashada hogaamiyahooda. inkastoo maamulkani dadaal badan uu ku bixiyay himiladan, Sebtembar 17, 2020 hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya waxay isku raaceen in la joojiyo hanaankaas oo la qabto doorashada dadban taas beddelkeeda. warka ka soo baxay dowladda sidoo kale waxaa lagu yiri sida ay dhammaantood goobjoog u ahaayeen 9 bilood ee la soo dhaafay, laba ka mid ah 7 saxiixayaasha heshiiska 17 Sebtembar oo kala ah madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku dhaqmaya cadaadis ba'an oo kaga imaanaya saameynta shisheeye, waxay isku dayeen inay hakiyaan ay afduubtaan hawsha, iyagoo abuuraya dalab aan dhammaad lahayn iyo iyagoo ku baaqaya in la burburiyo hay'adaha dowladda ee qaranka. khataraha ka dhalan kara luminta horumarka la sameeyay ilaa iyo hadda waxay ku kaliftay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka inuu ka doodo oo uu codeeyo 12 Abriil 2021 si loo ilaaliyo hay'adaha dalka. go'aankan waxaa si ballaaran u taageeray danayaasha muhiimka ah ee siyaasadda dalka ay ku jiraan dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo 3 ka mid ah 5 dowlad goboleed oo kala ah Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. sidoo kale warka ka soo baxay dowladda oo aad u dheer waxaa lagu yiri sida ku cad qodobka 47 ee dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya, golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu awood u leeyahay inuu soo saaro sharciyo gaar ah oo qeexaya xeerarka quseeya doorashooyinka heer federaal. sidaa darteed sharciga uu soo ansixiyay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka 12 Abriil 2021 oo dhigaya in hal qof hal cod doorasho ah laga hirgeliyo dalka waxa uu meesha ka saarayaa qorshe kasta oo hore loo gaaray oo uu ku jiro heshiiskii 17 Sebtembar 2020. asal ahaan sharcigani waxa uu dalka siinayaa fursad ay ku fuliyaan mid ka mid ah xulashooyinka ay soo jeediyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka
oo horey u soo saaray dhowr fursadood oo la fulin karo oo ay ku jiraan qariirad lagu dhammaystirayo doorashooyinka 13 bilood gudahooda. gabagabadii warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu yiri inkastoo aan kaga mahadcelinayno walaacyada saaxiibadeen caalamiga ee ku aadan xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya, haddana waa wax lagu xumaado in marqaati laga noqdo ololeynta mabaadi'da dimuqraadiyadda oo ka gaabinaysa taageeridda himilooyinka dadka Soomaaliyeed ah inay ku dhaqmaan xuquuqdooda dimuqraadiyadda. hadallada xanafta leh ay ku raran yihiin hanjabaadaha ee wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo xuquuqda madaxa bannaan ee hay'adaha qaranka waxay kaliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo kuwa nabadiidka ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. dhinaca kalena xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay war rasmi ah ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya tan iyo markii uu soo baxay qaraarkii golaha shacabka ee muddo kordhinta. qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa walaac looga muujiyay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo ay ugu yeertay dalka dariska ah gaar ahaan ismariwaaga ka dhex taagan madaxda waqtigoodu u dhamaaday iyo musharaxiinta mucaaradka. ismariwaaga siyaasadeed ee maanta jira waxa uu marqaati u yahay dulmiga iyo hogaaminta macangaga ee taliska farmaajo ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Somaliland, waxaana intaasi lagu daray waxa uu khatar buuxda ku yahay amniga iyo xasiloonida gobolka, taasoo suurtagal ah in Soomaaliya ay geliso dagaal sukaya oo hor leh ayaa lagu sheegay qoraalka. waxaa sidoo kale lagu yiri waxaa laga yaabaa dagaalkaas inuu ku qasbo kumanaan shacab ah inay u barakacaan dalalka dariska oo ay ku jirto jamhuuriyadda Somaliland. sidoo kale waxaa shacabka magaalada Muqdisho ay ugu baaqeen inay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida caasimadda. qoraalka Somaliland waxaa sidoo kale lagu soo dhaweeyay go'aankii golaha qaramada midoobay uu ka qaatay kordhinta cunaqabateynta hubka, waxaana Somaliland ka codsatay beesha caalamka inay si dhow ula socoto cunaqabateynta hubka Soomaaliya xilligan xasaasiga. Somaliland oo iyadu ku dooday inay tahay dalka madax bannaan jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isku sifaysay inay hormuud u tahay dimuqraadiyadda, waxaana qoraalka ay ku sheegtay in qori isu dhiibka kursiga uu si nabada uga dhaco deegaanada Somaliland. ugu dambeynna Kenya ayaa Soomaaliya kaga hormartay ganacsiga dhuxusha. ururka caalamiga ee ka hortaga faldambiyeedyada isaga kala goosha wadamada ayaa soo saaray warbixin uu ku sheegayo in Kenya ay noqotay wadanka dhuxusha ugu badan lagu dhoofiyo gobolka Geeska Afrika. arrintan waxay soo baxday iyadoo ay jireen dadaallo lagu yareynayo jarista dhirta si loo ilaaliyo fayaqabka deegaanka. arrintan ayaa timid xilli Kenya ay sanadkii 2018 mamnuucday wax soo saarka dhuxusha. tani waxay ka dhigan tahay in Kenya ay hadda kaga hormartay Soomaaliya oo ahaan jirtay isha ugu weyn ee dhuxusha laga dhoofiyo sanado badanna walaac laga muujinay. sida lagu xusay warbixinta, Kenya waxay hadda saldhigga ugu weyn u tahay ganacsiga dhoofinta dhuxusha ee bariga Afrika oo la isugu keeno dhuxusha ka timaada dalalka dariska ah Uganda iyo Suudaanta Koonfureed. haddaba maxaa sababay in Kenya ay Soomaaliya kaga hormarto dhoofinta dhuxusha? warbixinta dheer ee la soo saaray isbuucan ayaa lagu sharaxay in maadaama shabaab ay lumisay maamulka deegaano ka mid ah Soomaaliya ay sidaasi hoos ugu dhacday tirada dhuxusha laga dhoofin jiray ee la geynayay bariga dhexe. hoos u dhacaasi ayaa horseeday in Kenya ay hoggaanka u qabato ganacsigan ay qaramada midoobay horey u cambaaraysay. go'aanka ay dowladda Kenya ku mamnuucday wax soo saarka dhuxusha wadankeeda waxay ku salaysay in la badbaadiyo dhirta kaymaha, laakiin mamnuucistaasi ma aysan joojin dhuxusha Kenya loo soo dhoofiyo ee dalalka kale ka timaada. sanadkii 2020 ayuu sare u kaca ugu badan ku yimid dadka ku biiraya wax soo saarka dhuxusha ee gudaha Kenya sida lagu qeexay warbixinta. bishii September 2020 waxaa la qiyaasay in dad ka badan 4,000 oo ruux ay si joogto ah uga shaqeeyaan ganacsiga dhuxusha ee magaalada Busiga oo ku taalla xadka Kenya iyo Uganda. 75 ka mid ah dadkaas waxay ka soo tageen shaqooyin kale oo dhaqaale uu ka soo gali jiray si ay ugu biiraan ganacsiga dhuxusha oo dadka deegaanka ay u yaqaanaan dahabka madow ayaa lagu yiri warbixinta. sanadkii 2018 qaramada midoobay ayaa sheegtay in qarashka ka soo xarooda ganacsiga dhuxusha uu yahay isha ugu weyn ay dhaqaalaha ka helaan shabaab. ma jiro wax war ah oo Kenya ilaa hadda ay ka soo saartay dhaleeceynta kaga timid ururka ka hortaga dambiyada dalalka isaga kala gudba iyadoo la mamnuucay wax soo saarka dhuxusha in wali uu ka sii socdo wadanka Kenya. gudaha saaxiibayaal wanageynta warka channelka dabagalka wararka. haddii aad ku cusub tahay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar qaybta hoose commentiga nagala wadaag aragtidaada share gareeyo la wadaag saaxiibada kuma hadsanid inaad daawato warkan mid ka xigeentan ku kulmi doono. nabadgelyo.